runtii maanta waxa waaye ma qiyaasi karo maanta daan siduu yahay damiirkay baalkii maxaa leedaa runtii isxilqaan maanta waxa weeye waa cod hadalka uu yiri madaxweynaha masajkiisa ayaanu maanta qaybteena ayaan ka qaadanaynaa. Runtii waa shay aad iyo aad iyo aad noogu weyn, shaqaalihiioona kala harin mas-uul iyo shaqaalihii kulli maanta ayay muxuu ah ayay ka qayb qaateen. Waana u jeedaa siduu hawshu u socoto si wanaagsan ah. ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan si dhaba u xaqiiqsaday inaan qarankayga soomaaliyeed u shaqaynayo anigoo dhoobada iyo dhagaxaba guraya, anoo ciidankayga la shaqaynaya, anoo shaqaalaheena madaxtooyada ka shaqaynaya. Waxaan ku faraxsanaa inaan maanta qarankayga u shaqaynayo annagoo ka dhawaynayna baaqi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saakay toddobadii barkii waa halkaan nimid annagoo ka jawaabayna baaqi madaxweynaha ee isxilqaan. Shaqooyin badan baan ka qabannay meeshaan. Qiimeynta guud waxaa ii soo baxday shacabka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay iskood wax u qabsadaan, u baahan yihiin hoggaan ku haga hawshan. Sida ay muuqataa, tiyaatarka qaranka iyo masxafka qaranka iyo maktabadda iyo garoonka, mashruucaas ka kooban afarta xarumood ee muhiimka ah, waa guulaystay baan dhihi karaa. Maanta waxaa halkaa iskugu nimid in aan ka shaqayno tiyaatarkii aa u jeedaan ee madaxweynaha oo noogu baaqay barnaamijkii ah isxilqaan. Waa aragtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka qayb galay. Maantana annagii iyo shaqaalihii madaxtooyada aan ka qayb galayno barnaamij fiican waaye oo lagu dhisi kara dalka. Waxaa aad ugu mahadsan madaxweyneheena maadaama oo noogu baaqay barnaamijkan isxilqaan, annagana waajib nagu tahay inaan fulino. Shacabka iyo ciidanka hadday sidaan u wada shaqeeyaan, dalkuna waa dhismayaa, amniguna waa noo soo noqon doonaa insha Allah. Dhalinyarooy dhammaanteen dhulka wuxuu na leeyahay demani iyo luuliyo wax dambay iga buuxee ma dhisnaa ma dhowrnaa dhaqaalaha kormuu dhignaa.